madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku sugan degmada maxaas ee gobolka iiraan ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan degmadaasi wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed oo ku sugan degmada maxaas ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamada uu madaxweynaha uu ka wado degmada maxaas waxaana uu sheegay in isaga iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya ay u tageen degmada maxaas sidii madaxweynaha ay ugu garab istaagi lahaayeen abaabulka dagaal ee ka dhanka ah al-shabaab ee madaxweynaha halkaasi uu ka wado waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu sii joogi doono degmada maxaas ee gobolka iiraan ilaa iyo inta laga soo gebagabaynayo howlgallada ka dhanka ah al-shabaab wuxuuna u yimid abaabul yacni waa ogtahay in dagaalkii khawaarijta lagula jiray la rabo in lasoo abjaro maxaasna waxay kamid tahay meelaha ama deegaanada maxaa la yidhaahdaa qeyb weyn markii horena ka ahaa la dagaalanka shabaab haddana ku taalo meel muhiim ah oo xuduud ah oo yacni u baahan in yacni dagaalka laga jiheeyo marka sababahaas uu yimid abaabulkaas iyo ololihii uu waday madaxweynaha ayuu meeshan u yimid annagana waxaan u imaanay inaan kala shaqeyno arrimahaas wallahi abaabulka waxaa naga dhinnaa yacni in dadkii la keenay macawisleydii laisku dib loo waxeeyo in yacni meeshan hiiraan xoreynteedii waxaa jira dad badan oo wax badan baa laga bartay dad badan oo khibrad badan leh baa jiro khibraddii dadkii lahaana in la helo saraakiishii lahayd in la helo macawisleyda iyo saraakiisha xoogga dalka soomaaliyeed wada shaqeyn iyo coordination inay ka dhexayso inaysan noqonin sida meelaha qaarkood ka dhacdo kaleeto laakiin u noqdo dagaal yacni la og yahay chain of command-kiisa meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado dagaal ay shacabka iyo ka qeyb qaataan marka waxyaabahaas oo dhan ayaa yacni u baahan yacni in layska arko madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa abaabulka dagaal ee ka wado degmada maxaas ee gobolka iiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe uu ku sugnaa magaalada dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug halkaas oo markii ugu horreysay uu ka bilaabay dagaalada ka dhanka al-shabaab iyo abaabulka dagaal ee al-shabaab looga soo horjeedo